dalka Greega waa marinka ugu weyn oo dad badan oo qaxoonti ah ay ku haminayaan inay ka galaan wadamada Yurub, waxaana dadkan badankooda ay ka tagaan dalalka qaarada Afrika oo ay ka jiraan dhibaatooyin isbiirsaday sida colaadda, shaqo la'aan iyo culaysyo kale oo la xiriira nolosha. Jasiiradda Kos oo ku taalla dalka Greega, kana mid ah jasiiradaha ugu waaweyn dalkaasi, ayaa hadda waxa dhibaato ku haysata qaxoonti Soomaali ah oo doonaya inay gaaraan wadamada Yurub, hase yeeshee la kulmay waxaan ahayn wixii ay filayeen. Xer qaxoonti oo ku taalla jasiiradda Kos ayaa sida ay sheegeen halkaasi ku jira dad lagu qiyaasay ku dhawaad 100 qof oo Soomaali ah. Qaxoontigan sida ay sheegeen qaarkood waxa haysta hoy la'aan iyo cunto la'aan, waxaana ay jiiftaan meelo bannaan ah iyagoo daris la noqday qabow daran oo halkaasi ka jira, oo ay weliba roobabu sii dheer yihiin iyo dhaxanto aysan haysan meel ay ka galaan. Xaliim oo ay la socdaan 2 qof oo ehelkeeda ka mid a ayaa sheegtay in Muqdisho ay uga soo carartay dhibaato, isla markaana wiil ka mid a ehelkeeda oo hadda xerada kula jira ay xabadi madaxa uga jirto. Xaliim oo xeradaasi joogta muddo 7 bilood ah ayaa sheegtay in la siiyo waxyaaba aysan cuni karin, hase yeeshee mararka qabowgu jiro ay danta ku qasabto inay ruugaan roodi dhowr maalmood ka hor la sameeyey. Sidoo kale Xuseen Sheekh Cali oo isna ka mid ah dadka xeradaasi ku jira, isla markaana sida guud sawir uga bixinayay, ayaa sheegay in xerada ay ku jiraan ay ku taalo meel 13 kilomitir u jirta magaalada, ayna tahay buuraley qabow badan, waxaana intaasi ku daray in silig lagu wareejiyey, isagoo ku tilmaamay meel xabsi oo kale ah.